muujinaysa diirada wadaninimo soomaalinimo iyo sida dadka soomaaliyeed ee degan halkan ayuu abaabulan yihiin inaan istaago waxaad garan kartiin kooxaha argagixisada inay ka been sheegayaan diinta islaamka dadka wasiirada ee arrintay waxaan u malaynaa inaad in doora ka taqiineen waxaa ka mid ahaa sheekh axmed cabdullaahi allah u naxariisto oo ahaa nin diinta islaamkana aada u yaqaana kana mid ahaa macalimiinta soomaaliyeed ka mid ahaa waxbarashada maanta ka jirta dadka rabbigii soo aasaasay madaxna u soo noqday fbens waxaan rabaa inaad taqiineen brofesor cadow ganaashada diinta islaamka iyo ku dhaqankeeda iyo sida ay uga go'naad dalkiisa inaad wax u qabto waxaan rabaa inaad taqiineen walaashan qabar ciidan allah u naxariisto sida ay dadaalka weyn ugu jirtay in dalkan horumar ay gaarsiiso sidaas oo kale waxaan rabaa inaad taqiineen saleemaan colaad oo ahaa nin aad u firfircoon shaqadiisana aad u yaqaana wakhti badanna ku bixiya in hawshiisa uu ka soo dhalaado sidaas oo kale waxaad la socotiin walaalkan cumar xaashi allah u naxariisto oo runtii ahaa nin oday ah siyaasi ah nabadoona soomaali ah wakhti badan ku bixiyey dadaal in ummadda soomaaliya dhibaatada ay ka baxdo intaas keliya ma aha waxaa ka mid ah xildhibaano injineer cadow uu ka mid ahaa iyo taqaaniin waxaa ka mid ahaa saraakiil jeneraal maxamed nuur oo ka mid ahaa iyo cali saliid waxaa ka mid ahaa laqanyo safiirkii soomaaliya lama soo koobi karo dhammaan dadkaas dhiiggooda waxay u bixiyeen in soomaaliya dhibaatada ay ku jirto ay ka baxdo waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo gumaysigu mar walba midab uu leeyahay maanta waxuu noo soo gashaday midab diime laakiin waxaa ilaahay mahadiisa in shacabka soomaaliyeed maanta aada ugu baraarugoon arrintaas waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo culimmada soomaaliyeed doorka wanaagsan ay qaateen iyo sida ay u caddeeyeen in kooxahaas dhibaatada wada aysan ka turjumaynin diinta islaamka maanta in kooxo cusub ay yimaadaan oo diinta islaamka ay nooga waramaan oo waxaan hore soomaaliya uga dhicin ay keenaan wax la aqbali kara maa waxaa la socotiin afgaartaanu kuma koobna soomaaliya waxay walwal iyo dhibaato ku haysaa adduunka oo dadka ugu horreeya oo ku dhibaataysanna waa dadka muslimiinta maxaa yeele fasil beena iyo tarjamo beena ayay ka samaynaysaa diinta islaamka dad idin lamida waxay ku nool yihiin soddomeeyo afartameeyo sano waxaa laga yaabaa inaysan shaqi lahayn halkan waxaa laga yaabaa intiina badanba inaad leedihiin dhalasha ingiriisi waxaa laga yaabaa sharciga ingiriiska inuu idin saamaxayo in